صدوات صاحب يلا ملك استو أتجوكتان هلكن وجهنا الكذب قل كورك والله بطني سقالك بيش سقالات سنة كلا بكون الله بطني سدح قد بدا أقوى وين ورك ندين هنا وحكم إذا حقي أيو قدم بيا سعيد دني وانصو عقد دكان بونتلان عنتو أقول يهاي دستور كمام الكاسي وضد كنول دك محمد كاترسن اللوغو سورغي لعاق عصب عيدان كديغان كا او كدول دعاي شباب قرحي آسيي قدومي مداله او شعب كمقدش اوغو باقي عين اي غلان في جيغنان اي تحدر حلبان اوتوا او شغي اينو حكومة دا اي واجب كتهاي قوفكي دنبي لغو ايو عين شغديس لغو عليو اي دلال كا اي كسعودان عيدا مدا ادميس او تاغيري عطسيكي دولة دو سوماليا اي ديبو لغيستا بحيطان كا عيدا مداسي وين تاسي صاحب يلوحيا هاين قدو بدو كدور كران ورك جانل كدبا جل كورر كا اديات كعصوب تاي جانل كن كسو بيرو سبسكريب سر موقال كلاك سر شير كري والله ودك صاحب دا ودكما سنت هاي عينات كميتي صاحب دا دوي جانل كن هاتن انا دكوري چيو وريهن اوينوسو كدبنا يب ورر كا سي او فافاصر aad baad u mahadsantahay halkan waa jeenalka dabagalka wararka daawadayaal haatan ku soo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faafsan hagee ku dambeeya saciidani oo aan caga dhigin budland inta uu ogol yahay dastuurka maamulkaas madaxweynaha maamul goboleedka budland saciid abdullahi dani ayaa la sheegaya in muddo ka badan 4 maalmood uu ka maqan yahay magaalada garoowo oo ah caasimadda maamul goboleedka muddadaas warbaahinta kama uusan soo muuqan mana la shaacin hoosh uu ku maqan yahay balse warbaahinta ayaa baahisay warbixino ku aadan in kulan uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta oo uu kala hadlayay sidii ay u maalgashan lahaayeen dekedda garaaca dad badan ayaa bilaabay inay isweydiiyaan halka uu madaxweynuhu ku maqan yahay iyo sababaha ka dambeeya maqnaashiisa dadka qaar ayaana u fasirtay in ay noqon karto sabab caafimaad oo madaxweynuhu dalka dibadiisa ugu maqan yahay muddada ogolaanshiyaha dastuurka Puntland ee madaxweynuhu uu dalku ka maqnaan karo ayaa xadidan iyadoo marka loo eego maqnaanshiyaha saciidani ay aad uga badan tahay inta dastuurku fasaxayo hadaba si arimahaasi wax badan looga ogaado ayaa su'aal la xiriirta arrinka waxaa la weydiiyay wasiirka warbaahinta Puntland Maxamuud Ciidiin Dir isagoo ugu horeen sharaxaad ka bixiyay sida ay u socdaan walaa maamulka haatan iyo hadalaynta ka dhalatay maqnaanshiyaha madaxweynaha Puntland wasiirka oo ka hadlayay walaaca ka dhashay maqnaanshiyaha dani ayaa yiri ma ahan in aad tiraadaan walaac ayaa ka dhashay arrintaasi madaxweyne ku xigeenka ayaa jooga oo ah ku simaa madaxweynaha Puntland oo ka taagnaa bilooyinkii ugu dambeeyay muran ka dhashay doorashooyinka ayuu sheegay in maamulku uu wado shaqooyinkii lagu qaban lahaa doorashooyinkaas wuxuuna carabka ku dhuftay in xisbiyada oo dhowaan ku tartamay doorashooyinka golaha deegaanka ay shaqadoodu wataan oo aysan madaxweynaha waxba uga xayirneyn wasiir Ciidiin sidoo kale waxa uu yiri qolada shakiga qabta ee durbaanada beenta a garaacaysa meel kale ha ka garaacdeen oo aan Puntland ahayn Puntland waa dowlad weligeed soo jirtay waa dowlad 25 sano soo jirtay waxay leedahay shuruuc cid walbana shaqadeeda loo igmaday ayay haysataa ayuu yiri balse waxa markale la weydiiyay waxa sababay in muddada inta la eeg uu madaxweynuhu ka maqnaado magaalada garoowo wuxuuna sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dowladda Kenya isagoo arrinka ka jawaabaya ayuu yiri madaxweynuhu baaga muddo ma aha inta uu maqan yahay hool ayuu haystaa uuna maqnaan karaa waana sheegay hay'ado isku filan ayaa Puntland ka jira wasiirka oo muuqday inuu san rabin inuu sii faahfaahiyo maqnaanshiyaha ayaana wareysigaas uga jawaabin in sabab caafimaad uu madaxweynuhu jooga caasimadda Kenya yeen kale hadaba muddo intee le'eg ayuu maqnaan karaa madaxweynaha Puntland dastuurka Puntland waxa uu qeexayaa muddo cayiman oo la ogol yahay in madaxweynaha dowlad goboleedku uu ka maqnaan karo dalka gaar ahaan dowlad goboleedku uu ka taliyo iyadoo muddada ku xusan dastuurku isbedeli karto haddii ay dhacaan xaaladaha wasiirka warbaahinta Puntland Ciidiin Dir oo qeexaya muddada uu dastuurku ogol yahay iyo waxa ay keeni karaa in madaxweynuhu waqtigaas inta la maqnaado ayaa yiri sharciga madaxweynaha waxa uu maqnaan karaa muddo 6 maalmood balse hadda ciddii u dabagali meeso sharcigu inta uu ogol yahayna waa uu ku maqnaan karaa inta uu maqan yahayna waxa uu ku maqan yahay hoolaha loo igmaday xujana noqon meeso maqnaanshiisa ayuu yiri wuxuu ku soo celceliyay mar kale in Puntland ay isku filan tahay oo hoosheeda wadato hadaba xagee ayuu hadda ku sugan yahay dani mar wax laga weydiiyay Ciidiin Dir arrinkaas ayaa waxa uu yiri madaxweynuhu waa caafimaad qabaa waxa uu joogaa magaalada Nairobi wuxuu u joogaa hoola shaqo waa uuna soo noqonayaa marka uu dhameystay sidoo kale wasiir Dir ayaa sheegay in Puntland iyo caalamka uu ka dhaxeeyo xiriir caalami ah isla markaasna
aysan safaarado ku oolin garowey marka laga reebo qunsuliyadda Itoobiya taasina ay keentay in madaxweynuhu uu joogo Nairobi hoola diblomaasiyadeed uuna halkaasi ka wado Saciid Cabdullaahi Dani waa sidoo hadal ku dhigay wasiirka warbaahinta Puntland ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan degmada Xarareere ee gobolka Mudug ayaa waxa ay fashileen maleeshiyad qaraaciyo ku aasayay wadooyinka dadka shacabka adeegsadaan ciidanka deegaanka oo howlgal ka sameeyay deegaan hoostaga degmada Xarareere oo dhanka galbeedka kaga beegan ayaa ka dul dhacay shabaabka ku oolana qaraaciyo miina aasay xoogaga howlgalkan fulinaya ayaa goobta lagu la dhuftay qoor isbana labadii xubnood oo miinada aasay kuwaas oo hilbahooda oo in kamida ay soo bandhigtay warbaahinta dowladda sidoo kale waxa koox ilaalo weeyd kuwaas oo dowladda sheegtay in la soo afjaray ayaa laga dhaawacay ilaa saddex xubnood oo kale mana la dhaawacay maleeshiyadkan ayaa markii dambe goobta ka baxsadeen iyadoo ciidankuna ay ku guuleysteen in dhowr miino oo kale ay ka saaraan jidkaasi sida lagu sheegay bayaankan kooban oo ay baahisay dowladda Soomaaliya maalmo ka hor ayayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Xarareere gacanta ku dhigeen in Al-Shabaab uu soo dirsadeen saamiinta wadooyinka qaraaxyo lagu soo gelin karo magaalada Xarareere oo ah gobolka Mudug qoraanti sanadkan ayayd markii ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay si rasmi ah u la wareegeen gacanka haynta degmada Xarareere ee koonfurta gobolka Mudug oo ay sanado badan ka talinayeen kooxda qawaarisha Shabaab kooxda Shabaab oo sidoo kale maalmihii la soo dhaafay lagu xoreeyay dhowr deegaan ayaa hadda gobolka Mudug uga haray deegaan aad u yaryar waxaana laga cabsi qabaa in ay soo qaadaan weerar rogaal celisa balse toddobaadkii ugu dambeeyay ayaa waxaa kooxda aad loogu beegsaday goobii ay ka soo abaabulayeen weerarada u qorsheysna waxaana laga laayay dagaalyaan aad u badan si kastaba kooxda ayaa weli muujinaysa inay awood u leedahay fulinta falalka amni daro waxaana marar kala duwan qaraaxyo la beegsadaan wadooyinka ay adeegsadaan ciidamada iyo weerar gaadma kuwaas oo guulaan la xaqiijinay ka sheegtaan dhinaca kalena dadka ku nool degmo ka tirsan xamar ayaa lagu soo rogay lacag cusub dadka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo rogay lacag cusub oo aysan la qabin inta badan degmooyinka gobolka dadka deegaanka degmadaas oo aan markii hore loo sheegin ayaa waxa ay ka wareeleen in laga rabo lacagtan cusub taas oo maamulka degmada uu ku waajibiyay inay bixiyaan lacagtaas oo dhan $40 lacagta ayaa waxa lagu sheegay tiro koob cusub oo macnaheedu yahay in lagu ogaado dadka degmada degan taas oo qaarkood fajiciso ku noqotay dadkii muwaadiniinta ahaa oo hore looga diiwaan geliyay degmada sida uu ogaaday dabagalka wararka lacagtan waxa loo kala qaybiyay laba dhinac kuwaas oo kala ah qofkii kireystaha ah oo bixinaya $15 halka $20 kalena laga rabo milkiilaha guriga halka qofka milkiilaha isla gurigiisana degan laga rabo wadarta lacag gaaraysa $40 dhowr qof oo aan awoodin inay bixiyaan lacagtan kuwaas oo u badnaa dad jilicsan ayaa lagu xayiray xarunta degmada halka dadkii awooday ay dhiibeen qaarna ay damiin ku baxeen sida ay noo xaqiijiyeen dad goobta lagu xayiray oo haween u badnaayeen sidoo kale waxay sheegeen in lacagtan cusub ee maamulka degmada uu soo rogay aan inta badan laga qaadin dadka xiriirka la leh dadka ka shaqeeya degmada ama mas-uuliyiinta gobolka xiriirka la leh dabagalka oo xiriir la sameeyay qaar ka mid ah maamulka sare ee gobolka Banaadir waxna ka weydiiyay waxa ay kala socdaan arrimahan ayaa inoo sheegeen inaysan waxba kala socon lacagtaas lagu soo rogay dadka degan degmada Wadajir haase yeeshee waxay xuseen in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu si toos ah ula macaamilo gudoomiyasha degmooyinka gobolka isagoo aan la socodsiin qaybaha ay khuseyso si kastaba dadka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa la gaar noqday dhibaatooyin aysan qabin inta badan degmooyinka gobolka kuwaas oo kaga yimaada maamulka degmada dhibaatooyinkaas ayaana u badan lacago magac samays ah oo lagu soo rogo dadka degmada kuwaas oo marba qaab iyo qorshe cusub ku yimaadaan geesta kalena dalalka ay ka socdaan ciidamada admis ayaa taageereen hoosigii dowladda Soomaaliya ee dib u dhigista bixitaanka ciidamadaas wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee Uganda, Burundi, Ethiopia, Kenya iyo Djibouti ayaa taageeray hoosigii madaxweynaha Soomaaliya ahaa in muddo 3 bilood ah sababo farsamo loo hakiyo bixitaanka wajiga labaad ee ciidamada admis wadamadan oo qoraa rasmi ah u direen golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa sheegay inay taageero waayaan cusiga Soomaaliya ah in bixitaanka 3,000 oo ciidamada admis ah dib loo dhigo muddo 9 maalmood wadamadan ayaa qoraalkooda ku amaanay dowladda federaalka dagaalka ay kula jirta Shabaab dowladda Soomaaliya ayaana cusigeeda sal uga dhigtay in dhamaan xaaladaha taagan aysan ogolaanin in admis ay ka wada baxaan fariisimaha ay dalka kaga sugan yihiin midowga Afrika ayaa hore u diiday dalab ka yimid dowladda federaalka oo sheegay
dib loo dhigo wajiga labaad ee dhimista ciidamada admis oo la filayay in maalmahan uu dhaqan galo kaas oo lagu waday in dalka looga saaro ilaa 3,000 oo askari. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo badan ku bixinaysa sidii uu dhaqan gali lahaa codsigeeda. halka dowladda oo deynaga la socotaan waa janalka dabagalka wararka gudoomiye madalena shacabka muqdisho ayuu ugu baaqay inay galaan feejignaan iyo taxadar gudoomiye gobolka banaadir ahna duqa muqdisho yusuf xuseen jimcaale madale ayaa booqasho ku tagay xarunta dhexe ayaa damaareynta musiibooyinka qaranka waxa halkaas ku soo dhaweeyay gudoomiye ayaa damaareynta musiibooyinka qaranka mudane maxamuud macalin abdulle Mr. Madale oo kulan gaar ah la qaatay gudoomiye hay'adda gudoomiyaha hoggaanka iyo dhamaan madaxda kale ee hay'adda ayaa waxa looga warbixiyay cabsi xoogan oo laga qabo in guud ahaan wadanka uu ka dhaco roobab xoogan oo ka badan caadadii la sugayay taas oo ka dhalan karto fatahaado iyo duufaanta la saadaalinayo inay dhacdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana dhamaan shacabka Soomaaliyeed si gaar ah shacabka caasimadda ugu baaqay inay ka feejignaadaan taxadar dheeri ahna ka muujiyaan roobabkan oo aad u xoog badan kana xajmi badan kuwii hore lagana fogaado goobaha biyo mareenada si kastaba digniintan gudoomiye madale ayaa imaanays xilli sidoo kale xukuumadda iyo hay'adaha kale ee hoostaga dowladda ee dhowaanba soo saarayeen digniin culus oo la xiriira duufaana la filayo inay saameeyaan qaar ka mid ah magaalooyinka dhaca xeebaha dalka Soomaaliya geesta kalena xildhibaan odowaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay waajib ku tahay qofkii dambi lagu waayay in shaqadiisa lagu celiyo wasiirka hore ee arrimaha gudaha haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaan maxamed xuseen odowaa oo ka hadlayo xukun saraakiil ka tirsan dowladda ayaa xukuumadda ka codsaday in shaqadooda dib loogu celiyo saraakiishan lagu waayay dambiga xildhibaan cabdiraxmaan odowaa oo qoraal soo dhigay bartiisa facebook ayaa ku yiri xukuumaddu waxaa ku waajiba qofkii dambi lagu waayo in shaqadiisa lagu celiyo ammaan loogu daro si ay u kala duwanaadaan iyaga iyo kuwii dambiga lagu helay hadalka xildhibaan odowaa ka soo yiray ayaa dadku ku taageereen ayada oo dowladuna lagu cusanayay in dib shaqadooda loogu celsho saraakiishan maxkamadda dib u siiso xurriyadooda kuwaas oo lagu eedeeyay inay luunsadeen hantida dowladda maxkamadda gobolka banaadir ayaa ku dhawaaqday xukun saraakiil ka tirsan qaar ka mid ah hay'adaha dowladda kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku ku soo eedeeyo musuqmaasuq iyo dayacaad mas-uuliyadeed been abuur dukumeenti iyo waliba ku tagriifal hantida dadweynaha gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir ayaana ku dhawaaqay xukunka lagu riday mas-uuliyiintan iyo saraakiisha u xirnaa musuqmaasuqa waxaana xubnaha xukunkooda lagu dhawaaqay ka tirsanaayeen wasaaradaha maaliyadda iyo shaqada bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha maxkamadda gobolka banaadir ayaa 11 eedeysanay oo muddo ka socotay dacwadda maxkamadeyntooda ayaa 5 ka mid ah waxa ay ku dhawaaqday in lagu waayay wax dambi ah halka 6 kale ee soo hartan ay ku riday xukuno kala duwan oo dhammaantood ahaa xabsi July 6/2023 xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleiman Maxamed Maxamuud oo warbaahinta Laale ayaa ku dhawaaqay mas-uuliyiintan ka tirsan hay'adaha dowladda kuwaas oo lagu eedeeyay musuqmaasuq kadib baaris uu sameeyay xafiiska antidhowraha guud ee qaranka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaana sheegay in xafiiskiisa uu maxkamadda gobolka Banaadir uu gudbiyay eedeysanayaashan kuwaas oo uu sheegay in lagu eedeeyay musuqmaasuq been abuur dukumeenti luunsasho hanti dowladeed ka faa'iideysi xafiis dowladeed iyo dayacaad iyo gudasho la'aanta waajibaad ka saaran gudaana daawad yaloo nagaynta warkii waad kala socoteen dabagalka wararka fadlan daawad waad ku maasantahay ka mid ah anshiyaha saaxiibada dhowey janalkan aragtidaada halka uu soo noogu reeb muuqaalka la sii wadaag saaxiibadaada kale laagtaada waxay qayb ka qaadanaysaa in warkan uu gaaro asxaab cusub waanu ku maasantiin daawashadii la socodka warka janalka dabagalka wararka